Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hadal uma baahnay badbaado rasmi ah u baahantay. Waxaa loo kala daadinayaa si tusbax go'ay oo qaarba meel aadin. Dowladda hadda la aad loo hadlayo dowladda Itoobiya inaan kaligood cambaarina maahan Soomaalida la shaqeynaysa oo hoteelada jiifta oo ka socda maamul goboleedyada oo muxuu ahaa wasiirre iyo xildhibaan ka tirsan iyo maamul goboleedyada loo yeerayo wax loo soo yeerinayo leeyahay muxuu ahaa hebel baan wadanaya doorta la leeyahay kuwaana waa in la magacaabaa oo la cambaaraya oo dusha laga saaraa. Haddaynaan aynagu isqaban keenna Soomaaliga wax aynaa farta ku fiiqin aynaa saa isu badbaadin waxba inoo suuroomahaya. Soomaaliya waxay ahayd waddamada adduunka ugu awood badan ugu muxuu ahaa ugu horreysay yahay dhan kastana kalu siyaasaddi baa luntay, caqligeena waa baabay, maskaxda baaba'antay. Aynaga halkaas dhignay 1990kii Soomaaliya markay burburtay waxay ahayd dalka adduunka Afrika 54 dal dowladda ugu adag bay ahayd oo fiiseeda dal la helo ugu adkay aan la heli jirin. Caalamku waa ku tartami jiray. Qofkii ajnabiga oo waddamada reer yar oo fiisa Soomaaliyeed hela wuxuu ahaan jiray inay u dhashay 100 caruur oo uguma duwanayn. Maantana meeshaan dhaala waa aragtay annagaas dhignay. Inaan waddamo shay u kala orodno, inaan u kala dhuxnuxulayno, sharafteenna aynaga maanta ku ciyaarnay. Maanta marka waxa weeye, waxa ayaan dara ah, meel kasta maanta marka la joogo, waxaa lagu faanaa, yaa wata musharax hebel, yaa wata, si fiican isu dhagaysan. Musharax hebel yaa wata, waddanka wata, wadda hebel baa wata. Heerkaasaan maraynaa, ma arkaysid musharax Soomaaliyeed oo inta meesha istaagara waxaan ku kalsoonahay. codkii shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo sharafta leh codkooda ku kalsoonahay ayagana cod ka raadsanaya midna ma arkaysid. Noolba diyaarad baa loo soo diraya meel loo qaadaya. Wardamiirkeennu aynu bedelno baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in aydaan dooran nin la leeyahay waddan hebel baa wata. Diyaarad maalinta meel loo soo saarayo inta la iska fiirsho ninka Soomaaliyeed oo qaranimo Soomaaliyeed badbaadiya aynu dooran. Kaasaynu dantana ku jirnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan baarlamaanka kaliya lagu fiirsanay arrimahan, yaan xisbiyada siyaasadeed lagu fiirsanay. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa intay banaan baxaan tabeel la qaataan, baarlamaanka hor dhoobtaan, cadaadis ku saaraan nin la wato oo dal la wato inaan marna aanaa dooran. Maxaa yeelay kaas waxba inoo siyaadinayo. Baddeena dhibaatada haysta waad aragteen, dalkeenna Soomaaliya wax haysta waad aragteen. Haddaynaan maanta istaagin oo gacmaha isqabsan oo aynaan u istaagin, qarannimadii Soomaaliya meel xun bay gacanteed u gelisaa. Anigu hadda waxaan ka yimid North American ka yimid. Waxaan hambalyo iyo salaan uga shidaa shacabka Soomaaliyeed oo North America jooga. Laba xildhibaan oo runtii bareerahooda halkaa la istaagay oo Soomaaliya soo jiitay hadalkooda waa xildhibaan Fiqi iyo xildhibaan Sakariya oo laba wiilkood si aan gabasho lahayn u tilmaamay dhibaatada Soomaaliya meeshay ka jirto u tilmaamay. Xildhibaanada Soomaaliyeed saasaa laga rabaa. Muwaadin Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inuu hadalkiisa uusan qarsan waxa uu aaminsan yahay bannaanka inuu soo dhigo. Ma aha inaynu waddan ka gabanno, ma aha inaan dowlad ka gabanno, ma aha inaan dhibaan muxuu ahaa waddaheel saas loo xiraaya. Haddaynaan aynagu soo jeesan oo wixii dhacay aynaan dib isaga soo noqon oo sharafteenna iyo midnimada aynaan soo celin, Soomaaliya meel xun baan ku maysan. Hal su'aal baa idin weydiinaya. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir hadla, kelmadda aan ka hayo weli aan la yaabanayn waxa weeye dowladda aan walaalahay Itoobiya ku haya, goor baan Itoobiya walaal noqon? Bal ii sheeg goorta walaal noqon? Arrinkaana in la bedelo la rabaayo runta laga hadlo ah labadaas muxuu ahaa arrintaada runta in laga taabtaa fiican oo aynan hadalka la gaban oo aynu midnimadii Soomaaliya raadinno oo aynu iska dhaafno qabiilka iyo beledan iyo reer halkan wada halka aan dhigno waxyaabaha laynu ka faa'iistay taas weeye. Haddaan aynaga mas-uuliyiinteena lagu adeegsan lahayn, maamul goboleedyada haddaan lagu adeegsanayn, wasiirada haddaan lagu adeegsanayn oo aynagu halkaasan inaan uma soo xadgudbeen, laakiin tunjilac baa laynan ka hadlo. Marka waxaa la rabaa oo haddana mar labaad inaan rabtaa uma loo mahadceliyo oo weliba intiina intay istaagtaan u sacabisaan labadaa xildhibaan oo sharafta leh oo qiimaha leh oo maanta Soomaaliya meel dheer codkooda gaarsiiyey u istaaga u sacabiya. Maanta qaarkood waa fadhiya, xildhibaan Fiqi waa fadhiyaay, sharaf bay leeyihiin, wanaag bay muujiyeen. Xildhibaan kasta iyo nin kastoo wadaniyana sidaasaa rabaa inay ku bareeraan oo u bareeraan Soomaaliya. Qof kastana saasaa laga rabaa, wiil iyo gabar taasaa laga rabaa. Walaalayaalow, adeerayaalow, hooyooyinow, maanta Soomaaliya badbaadeedu ka baahanta. Yaa badbaadin kara maanta badbaadada gacanta ku haya? Baarlamaanka sharafta leh oo Soomaaliyeed inay inta isbeddel sameeyaan oo ay doortaan ninka ugu ay arkaan inuu yahay nin Soomaaliya inay doortaan oo maanta halkaas soo saaraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshuna maanta kaliya halkan ku ekaan, shacabkiina sidii loo abaabulahaa
oo caalamka loo tusay faragelinta lahayo hal ma joogay fadhigana halka caadi aad u mahadsantahay.